Ati Yusuf wakana insha Allah alabti oo igi soo codsatay xafadan waxa xusuusataa umalaya Ati Yusuf insha Allah waxbadan isbedeli sartan aad iyo aad u dheer tahay ma ma tii wa ka saab masajid kana ciisas waxa xusuustaa be waxa waa miskiti miswaalani wakana abti wa wajida wad wadi waxaad ku gali jirtay markoo lu qaba jeer abdu qadir iyo wajida ana masjid miswaalani نص أناك لقي دومي أبتيا هكنا إن شاء الله ساس على صعب من باسا هالياك يعني كوا دخا ما شاء الله دعيس ويا إلى إنه أخبله إلى إنه أجيو تك تكنا وجدا مسلاني عمل كلار كذا أبتيا هكنا هذا قولي أتجنى يدين لني عيسى هذا أنك تصيا أتلاس وشاك مساجدك إن عانيتي حاجة عصي سعدا خيرت أو كليف في عمل عصي سعدا أتلاس وشاك ماشي جري قولي أتلاس وشاك إن شاء الله. يوسف والله يبين مكوشي أنا تركي ووراري ووراري قد كانيتي مجدة سنة. أبتي وكان مسلاني نعم سريال كان إمادين لكن قولي إكزاكتلي ما لها عمل لسودية هاي جيت كان خمبة دي حسوستيت مسيت مسلاني إن عاصس جرا أبرتين وكاس أجدة مشانيتي وكانيتي أروى إن شاء الله علي سودعيو أنا قدكتو marka waxa kana abaarti meeshaan oo lisi degu hooyaa badana meeshaas fuula ala sheegay ka baad meeshii si ay mbasa vlogs aan alo soo qaato ya vlogs aan alo qaato youtube kan kiraa wa ka fiirsada baba abtay waxa kana meeshii ay adle sheek wajida fiiri meeshii ahay guri adle sheek maana abadana isbedeli badda waxa kana انتانيت اني بدا لك اركويا الشيخ البشيره الى سعوده عبتي وجيدين ما شاء الله مركبتي ماشي ساي انت وايل سوده سو هذا ها كان عم يدا انت ان غريال كان لسي ما لها ماس هاي غري هور حق ماس هاي محسوس انه وحبدنا اسب بدلي وكان انتانيت انت ربو ترين عمل له سوسميه بو تربوش مركبتنا واكاسبت waal si degi kara badda badda ever way gabiiseeda badda jira ana bad way arooti wasoo buuxsaneysa salaam brada vip ali waa tusiyo ma sha Allah akanaati jaa kaliif yaa uduu yaa hadii taa kaliif yaa uduu yaa furxaan oo uduu yaa maxala dhaha ki hadana waxna uduu yaa marka man ba saraha la dhaa waa kan abdux badna isbedeli sodon san amala kama khantahay yaa almost sodon san amala umalaya intee kama khantay kana ababa dan wa soo corona gudki yak soo baxni mukulal manki waxdi ujeedin ma sha Allah Mombasa raha bartamaha ala dhaha meesha neeti afarto dhul oo meela aan ku leeyahay rawaad aan qirxiyo dhulkaaneeti rawaad aan qirxiyo masajidka musulaaniya soo dhaw yahay dhulkan isku xumo dhul iska qiyaas yar ayaa waay bismado yar waxaan rabaa barak barak aan ka sameeyo marka waakaas majid bara babaay iyo xasid don't worry insha Allah waakana adamo ii meshir ugu noolahay Ati Yusuf adaa soo sheegaysa isma badana isbedeli marka isma badana isbedeli look xabta lamaad aan ii sheegay waa kaas isma daasiyada ii socota insha Allah ii soo duceeyo ilaa fududeeyo aabti slow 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 aabti oo jeeda hadda misaajidko kale tahay kale misin sulani ina cas jira ajalaha seet waa misin sulani so this misaajid kan hada ki kaliif waa ko kale oo Soomaalida iyo xaseeda qaatay xafada waa kana oo jeeda guriyalkiisa waa xiliyalka oo gaagabnay waa dhamaadeen sarayaalay naxdeen wakana masajid kan wakana hadda masajid kan ku misagara abta insha Allah wakana miskiti Allah masjid kalifi Allah bondeni Mombasa wakana kutusiya insha Allah sorry guys wakana hii hapa miskiti magiisi wakana abta wajidi Mombasa masha Allah kila tilabu hawaye miskiti waye wajidi insha Allah atu ab wa kana ogaada alahi san la maqan abti misajid kan ki oo wax fuuli wa badda fuuli waay ki badda fuuli waay insha Allah oo ku dugu jirtay qiyaarta wa kana meesha dadaw ku almeentay aan wa ujeedi
waso degeni markaan doontii aso urusa ababa ababa maashan ujeedin wa kana vlogs Mombasa waxyaabo badan ninkii yakaano ay yakaana jihazi Allah arabta ma Allah jihazi Allah hosted wa fadhiya abu dad Yemen Yemen dadki imaadeena fadhiyaan korna wa la fufula dadab iska jijifaan waxa la dhahaa ana ana mar one ala dhaha jahan doontani ana mar one ala dhaha oo jeedin calanka Tanzania ma calanka Tanzania wa kana ya calanka Kenya fi Tanzania ee Kenya because waxa waxa u dhaxayaan Tanzania Kenya Somalia meelas lay u dhaxayaan doomankaaneeti ma sha Allah dadka hoostaas la fadhiya waxa la ka karsooyaa oo jeedin jajirti la kureyna wa kana ababa xarig mankeeda wa kana oo jeedin wa kana sartiina hoosa idinka soo galay vlogs od ku raaxaysatiin oo idin qaniciyo ababa Umar Mukulal Mombasa ababa si loo dheelo ilmaadiin ababa wili waxaan ku jirnaa barnaamijka ilmaha wa khweysooyin oo jeedin Umar vlogs khata ilma yaris mona enjoy eh maasha Allah bari gene ya khari salama vipi hali yenu poa sio naona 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 matengeza sio jahazi maasha Allah dadku waa enjoy gareen oo jeeda waxaan dhan waxa waa doomka ay sameeyaan aba cutul yoom kooda meeshan ka dhacsadaan risqi waa waa ninki risqi rabo ma waa hay ababa Mombasa waa kana Yusuf guriyalkii oo wax ah xeebtiis hortada marooya guriyalkii oo awl degneedeen xeebtiis hore marooya aba YouTube kan ku soo giliya meesha ka fiiri ababa xeebtaani tin waa kana ababa waxa la nyaali waay xeebtaas xaggan nyaali waay buundadii oo kisaawuni oo u gudbeysina waa taas buundada waa taas xeerta u jeedin shaqa socotaa shaqo meeshan shaqa socotaa Mombasa la gadiga damba waay abo meelaha seeti ninkii degan waa ka degay aba Muqdisho ilaa inuu toosiyo Soomaali ilaa inuu toosiyo munaafiqiintan waalimiintan oo wadanka oo burburkiisii le rabo iyo dhibaatada ma waa ilaa inuu dhacsado qof walba oo dhibaatada binow haya oo rabo nabad ka soo horjeeda be ilaahay anaga qabto wallahi waa kana aad fiiri balad oo baladkaani ahayn oo ab iyo asas aan u lahayna wallahi waa kana aan raji ka leenahay hakeena wax waay nabad la'aanta keenay ilaahay wadankan nabad snoo keenay Muqdisho kawaanka malaayga oo jeeda badda saas soo fuula wallahi oo sarayaa laga taago oo qurux badan laga dhigo wadariisa la dhiso a partima nin London joogay malay aba wala nin Mombasa dan ureso joogay laay malay Mombasa arbu sahir waay waqtiin akhyaarta oo noo barati Umar YouTube kiisa Umar Mukulal wa ujeedin Mombasa xeebta kale jabiga kale waa kaas oo qurux badan ma sha Allah doontaas meesha taalo wax waa tamarin maqaayad la dhahay waaye dadaa fishing iskaga jiraan oo ujeeda wax iska gaad gaadanoyi ma sha Allah arinta ujeedi xaaladda baraabar waaye dhinacaasdan VIP degan ma sha Allah marajal bahrayni yiltaqiyani camal waaye fiir meeshan labada biyo oo kala nooc ah kii cadka iyo waxada wasakh iyo waxa isku jira ilaa maayinkii biyo waxada maayin soo marka ujeedin qaybtaas ujeedin dhan waxa waaye dadkii dhalimintii iyo xasa meeshaas iska dejiyay dad oo yaani all town Allah xashiish duug iyo mushrikiin iyo kulli dhibaato badan dhan xagaal iska jiraan muuminiin waa iska jiraa masaakiinta laakiin meesha bii cusbada iyo dhibaatada Mombasa ka jirtana qaybtaas ay tahay qaybta ujeedin ma sha Allah qaybtaneeti Kilifi xeebta gadaal waaye Mombasa meesha doomanka lagu sameeyo waaye wili vlogs waxaan ku jirnaa gurigaan u jeedid hotel camalas ahay hotel laakiin waxaa loo dhaafay oo la jin iyo balaaya loo dhaafay wax degan ma leh waa u jeedin Mombasa er Mombasa marka waxa waaye adiga moor aad wax dulinima ku kacdid beddelkaaga dad kale tala la siiyaa wayna marka guri feeriya sidoo qurux badan yahay Taj Mahal miya oo badda fuulo sidoo qurux badan yahay geed qumbaa ku yaalo geed qoona ku yaala u jeedin soo marka waa kaas guryahaaneed qurux badan Mombasa wili waxaan ku jirnaa qaybta oo waxaa la dhahaa oo doomanka lagu sameeyo furdadii hore waaye oo aad iyo aad khadiinku ahayd waa kaas dhinacaasna waxaa lagu sameeyaa qaybtaasna saa idin sheegi maxaa la dhahaa Mkomani iyo Nyali dhinacaasi taa jirtaa ujeedisu qurux badan tahay VIP iko waaye insha Allah qaybtan kale qaarta waa kana doomanka meesha lagu sameeyay hadda ka hor meeshan anii Cabdikuus iyo Maco iyo Abakar ama lay meeshan ka gaadi heeni xeebtaaneeti
marka buunda labaatas buundadii oo dheereed xagga waaye ani cusmaaniy iyo maxallaha laala hadda koor waxa waaye doonta gudahaaseedna gelisa boo fietnam camal meel ah waaka akhiyaat ilmaha waa lkhubaysooya ujeedin waa la baashaa looya waa la baashaa looya maasha allah biyo iska nadiif ee waaye xeeb oo waxa imaan laakiin dhinacaasaa toob eh abaa dhinacaasaa toob eh dhinacaaseed waxa waaye abaaba mombasana kii ka dego waa ka wataa waa ka wataa mombasa raaxada lagu sheegayo xeebtaaseed xagga waaye feri doomanka yaalo iyo mkomani iyo waxaa la dhahaa dhinacaaseed nyali aa la dhahaa abaa iyo chuda iyo marka khiyaarta ujeedin maanta vlogs mombasa waxaa ku soo qaadayaysiin wax idin cajibiyo idin qhaniciyo oo idin indhahda waakana abaaba masaajidka aboo maskiiti waa kilifi allaha kilifi mosk waakana ujeedin waakana abdi yuusuf kilifi mosk iyo jidkan jidkii gurigana geehay waaye dhinacan raidkan waxaan ay qabahaa maxaa la dhahaa raidkan wadooyinka dhinacan raidka ee waxa waaye bondeni anaga qabahaa abaa haakana miskiti macala musulani kii la dhahayna daytayne hadda jidkaanitas naga sii jiraa soo marka waxawaaye mombasa haakana abo old town allaha meeshaan haakana mijid kilifi ee daytayn anii soo masagari bondeni mombasa abyaala soo marka wax dhismayaal badana isbabedeli waxyaaba badana soo zaa'idi waxyaaba badana isbedeli sheekh bashiir algaxtaani cubeydi bin farqajaani altalaabiya ila socdaa maasha allah guryaalkan dhan wax badana isbabedeli meeshaaneeti waakana abaabiina luqluuq manka mombasa iyo dhiikadiisii abaaba oo ujeedaa masjid msulani aan soconaa jidkaaseedia loo soo noqooyaa mombasa abo old town allah khadiim khadiim laakiin waxa waaye abaa khadiimkiis lagu dhaafale roonaayno sarayaalkan cusub imaadeen dhan soomaaliya dhiseen maasha allah soomaali waxa waaye abaa gacan weynay ku qabatay mombasa kenya dhanay gacan weyn ku qabatay laakiin gacantaaseed inay muqdisho ku qabtaana la rabay guryaalkan bolol dhan sartaan dhan waa kana soomaaliya dheh wallaahi wallaahi doomey kabacdi naftaa laga joogaa naftaa laga joogaa soomaalidii meeshaa maal gashteen ay tarxiilaayeen ay cadaa waayeen dhibaata u geysanaayeen kenyatigan waraa soomaaliyay maa dalkiin dhisatiin yah dalkiini maa dhisatiin khiyaarta waa ujeediin abaaba vlogs abaaba mombasa mombasa raaha abaaba ninkii kasaya yaqaana matatu mombasa mombasa ina raaha kamasisema hivi bana mombasa raha bana watu wauko nataka nilete hapa na wewe wakisikia atarudi bana mombasa raha waujedina baba mardafu mardafu hizi ujedina baba kumba feri kokonaida baba niki yakana yakana ababa mombasa wakana dukamanka ababa halwa lagadoya timira lagadoya masha allah masha allah ujedina khiyarta yakana yakana mardaf allah this is mardaf see boss poa tuba baada ya wao wako karibishe basi wajua biga biga nini